madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdullaahi oosable ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu gaaray magaalada buula burde taasi oo lagu dilay ayaan dhaweyd askari ka tirsan ciidamada amison gaar ahaan kuwa hiil walaal ee jabuuti waxaana uu ka warbixiyey ujeedada safarka uu ku tagay buula burde warbixintaasi waxaa ka soo diray beledweyne zoole maxamed zoole iyadoo maalmihii ugu dambeeyey lagu dilay askari ka tirsan ciidamada amisom ee dalka jabuuti degmada buulaburt ayaa maanta waxaa gaaray madaxweyne goboleedka hirshabeelle cali cabdullaahi cusubla iyo wafdi uu hogaaminaya halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey ciidamada dowlad goboleedka hirshabeelle iyo kuwa amisom ee dalka jabuuti sidoo kale halkaasi waxaa ku weheliyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada buulaburte oo halkaa ku soo dhoweeyey ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdullaahi cusubla runtii warbixinta aad na siiseen ee ku saabsan muxuu ahaa xaaladda iyo xoosha lagu jiro waa mid laga xumaaday marka dhinac laga fiiriyo sababtoo ah magaalada inay go-doonna ku jirto midkaanna uu haysto in muddo ah ayaa dowgaal laga waxarin adinkana wartiina ka dhagaysanay dhinac kalena waxaa runtii mahad mudan walaalaha noo soo gudbay ee nala jooga ee nala dhimanaya ee dhibkii rafaadka nala qaybsanaya oo aan aaminsanahay la-aantood inaysan fududaateen in wax yar oo nabadda oo aad hadda magaalada ku haysataan inaad ku haysataan waxaan ii soo gaarnay inaan bal axwaasha u magaalada iilu qirto inaan maxuu ahaa waraysanno aragno dadka aragno ciidamada aragno ciidanka hir walaale nala guud ahaanna qiimeyn xog dhab ah ka helno magaalada iyo sida nolosheedu ay tahay insha allahu tacaala waqtigu haddaanaa kadis ayuu ahaa degdeg inaan hore ugu soo baxno ayaan u baahannay balse waana soo laaban doonaa waana muxuu ahaa magaaladan waa si fiican ayaan insha allahu tacaala wixii howl iyo wixii loo baahan yahay waqti u qaban doonaa waraysi hoosena waa geli doonaa reer buulo jirta hadday dad mudan in loosoo gurmadan yihiin iyo haddee shabaab waraabadadow waaya idhaahda aniga waraabadadow waa dhinacyada ka taagan